oo waxaanu qori yaalaan maanta iyo waxaanu hub culus ah iyo waxaanu wiil ay haadir ku yihiin barxadda weyn ee degmada Farlibaax ayaantii cadawgu meesha la yiraahdo Cadda soo galay waa u baqahay waxaan la Farlibaaxna ama ay ku darsadaan inta diyaar garowga ku jirtaan oo idin kaga hormaraan laakiin wax baqdina maanta uma qabo Farlibaax waxaan rabaa ayaga inay maanta goobaha ay ku sugan yihiin sida Buqmatoor iyo meesha la yiraahdo Eel Cali iyo Buqa Qable Eel Cadde oo habeenkiina ay ka maata baxaan oo ogna maalinkiina ay si dhow maalaysi ay ku joogaan in ay ka qaxi doonaan rajaynaya hadii Ilaahay ila maalmaha soo socdo dalkan Soomaaliya waad ogtiin meesha uu heerkiisa gaaray dib ayuu dalka u soo laabtay waxa inuu rabaa inay maanta waxa marxaladda ay ku jiraan ay ka saaraan ciidanka dawladda kaliix ma ahan dadweynaha shacabka Soomaaliyeed qof kastoo muwaadin Soomaali qori uu sitaa dalkan cadaw ayaa dibadda uga soo duulay gudaha cadaw ayaa horay uga jiray waxaan u baahanahay in aan isgarabsano oo cadawga gudaha ka xurayna dalkan si cadawga dibadda aan u difaacno waxaad tihiin ciidanka kaydka uu leeyahay qarankan ciidanku waxa waaye ciidan xuquuq qaata oo furumaha jooga hadda dagaalka ku jira oo talisyo jooga iyo ciidan dal kasta wuxuu leeyahay ciidan kayd ah waxaan aaminsanahay rag badan oo idinka mid ah meeshaan jooga inay ciidamada kaydka dalkeena Soomaaliya ay yihiin una soo dagaalameen una dagaalami doonaan deegaano badan oo degmada Farlibaax laga xukuma ilaa xuduudda Itoobiya iyo cadawga goobta uu hadda ku sugan yahay oo waayahan dambe uu fariisintiisa uu soo galay oo Eel Cadde inta ka dhaxaysa raggii ka xoreeyaa tiin gobolkan Hiiraan raggii ugu horeeyay ee ka bilaa xabadda ku bilaabay cadawga ee la dagaalamay ee tusiyay in laga xurayn karo deegaanada ay ku sugan yihiin adinka waaye waxaan rabaa marka kartidii iyo geesinimadii waad leedihiin ciidanka qarankana waa idin garab taagan yahay dawladdu waa idin garab taaganta deegaano badan oo aan iska kaashanay jira maanta xur ah sidii noo kale wiilal sidii noo kale taa iyo ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya guud ahaan ciidanka qalabka sida aan iska kaashanay jira oo maanta xur ah oo gogosha bannaanka la dhiganaya deegaanada hadda galbeedka gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ayadana sidoo kale ka sameyn doonaa waa iskaashan doonaa waana ka xurayn doonaa cadawga insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo adinkana waxaan idinkaga mahadnaqayaa sida aad u dhiirantihiin diyaar garowga aad sameyseen sida aad har iyo habeen ugu taagantihiin inaad la dagaalantaan cadawga waa idinkaga mahadnaqayaa sababtoo ah waxaan nahay laba gacmood oo isku baahan oo iscaawisaan anaga iyo dadka deegaanka oo hubaysan oo cadawga aragtida macnaha aan ka qabno kale ka qabo oo ka aaminsan inay yihiin niman khawaarij ah aaminsanna dalkan in laga xurayo waxaan nahay laba gacmood oo isu baahan dalkan ayaan laga dhaxeeya wax alla wixii tasiilaad ah oo loo baahda dowladda ayaa diyaar la ah deegaankan ugu tagaynaa magaaladan ugu tagaynaa ayagana sidaan isin lamid ula hadlaynaa waxaan rabnaa inaad hor kacdaan ciidamada qarabka inaad hor kacdaan inaad god walba iyo geed kasto ay galaan nimankaas laga saaro deegaanka u dhalateen deegaanka taqaaniin salasa ula dagaalanteen taqaanaan maanta adinkoo garab haysto ciidamada qaranka ee garab galayaan in cadawgu oo goobo deegaanka ka mid uu ku soo noqdo amaba uu dadkii ku baado oo uu ku dhibaateeyo oo xoolaha ay ka xoogaan way gabdhaha ka fadareeyaan waxaas wax la qaadan kara miya qaadan mayno Allahu Akbar Allahu Akbar halganka maanta socdana waxa waaye ciddii soo bilowday waaye deegaankan dowlad federaal oo runtii gacan ku siisay ilaa ay hadda lama hayo laakiin hadda waxaan filaynaa mar dhow hadduu Ilaahay yiraahdo in dowladda federaalka ah ay gacantooda ni soo gaari doonto ayaan rajaynaynaa meel fiicanna waa maraysaa waxaan runtii u mahad celinayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii deegaankan mar dhow soo gaari doona sidaan wararka ku helayna meel fiicanna ay marayso waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Hirshabeelle oo runtii degmadan ah madaxweynihii ugu horreeyay ee degmanimo u magacaaba asagana waa u mahad celinaynaa waxaan filaynaa runtii degmadan inay hawlo badan ka bilaaban doonaan oo dhinaca horumarka ah
سيدا ديغامدا كلانا ايو بلاودان وينها الصوماليا وحو صوضا عيدا يا ديارضو يا دبابات ان شاء الله ويغقى صوص عضو ايدي امانا انسان رجيني ان شاء الله ديب صوماليا بحيث ريا وحي الى ارد الى لكدن انا من سنة هددكنا ايو ذغرين ان مدد ثمان سنة يكوهر لقى جوغو ان ماشان لقى حري الشباب الغول درري حالي اني يرددك السابالي رددك معانا كسرموت كوها يوم عاملكو مضحظو احيان كمدها يعني كلي كلي وحبضوا ولقوا جاي هالجن كاس إن لقعد كان كر على الشباب نتوصله قط هاي ده ما أنتنا قاموا وده جرب يحكوا جويانه هدي دولة الصومالية يتيهر شبه لفترة الك إيو ده كان كي معوسلة ده ليس كاشدو ده واحد أمن سنة هاي إن عند الكين أنا كفلان هاي هذا قلنا قعد كان إنه ربنا إن قصرنا ما ده هذا قرن كصومالية وظهر ما ده حوينها جمهورية فترة الصومالية مدن حسن شيخ محمود رئيس الوزراء يسي يقول يسي وزير رضي يقولها بارلمان وحاربنا إنا نعتصرنا مدحوينها مملكة دولة دهير الشبالة مدن على قود له حسين هي مدحوين حجين كيسة هي دمام بسراكيش عيد مضى حاربنا إنا نحن هوشان وبلابطي وحبذنا لهن إلى هيو دب إذا جرب كان عيدا كقرن إذا جرب كان وأنا جرب ما حاربنا إن لا تاجر ويل حبذ ريدنا وان هاي سنة مرال وان هاي سنة aanu baahanahay doorkii ma taqaana xabad hal bilaab hadii la hayo bilaabinaa madaxda qaranka inay naga saaciidaan oo doorka dawladda ay lahayd inay naga saaciidaan doorka dawladda haday diyaarad ahaan lahayd iyo hadii la tisilaad kale ahaan lahayd inay naga saaciidaan iyo haday istaraatiiji ahaan lahayd intaba inay naga saaciidaan anagana waxaan diyaar u nahay inaan sida ugu dhaqsaha badan aan ku bilaawno xoreyntii ma taqaana galbeedka gobolka Hiiraan iyo dhamaan be Hirshabeelo dhammaan galbeedka Hirshabeelle inay ma taqaana aan xoreynaan diyaar u nahay mudane madaxweyne madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa inuu ma taqaana garab istaago tisilaad ku bixiyo nagu hoggaamiyo kala nagu siiyo in ma taqaana galbeedka Hirshabeelle sidaas ku xiroobi lahay aan astala nagu siiyo rabnaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane madaxweyne adigaa yiri dal xoreeya dal xoreeyo adigaa yiri inaan ma taqaana dalka hal xoreeyo nin walba meeshaas joogo qoraha ka qaatay qoriyo waan qaadanay 10 sano ka hor aan qaadanay waxaan ka rabna garab istaag gaad ayaa ka maqan meeshan madaxweynaha garab istaag gaad ayaa ka maqan waan codsanaynaa waan codsanaynaa waan codsanaynaa anagana waxaan rabnaa hadii aan leedno inaan dadaal iyo wax walba ku bixin wax walba inaan ku bixinaa naga goon waxaan dagaalkaan hadda juudigan hoggaaminaya Colonel Isaaq Cali Cabdulle iyo xildhibaanada heer state ee mataqaana ka soo jooda dowladda Hirshabeelle oo galbeedka gobolka Hiiraan xarumnaa inaan mataqaana anagana aan ku darno kala kasta iyo difaac kasta iyo wiil kasta oo xabad reed karo ay galaan ciidankaana ciidan 10 sano ka hor joogay waaye waxa aan soo aruurineyna maaha madaxweynaha jamhuuriyadda waa og yahay madaxweynaha Hirshabeelle waa og yahay waxaad ogtiin ku sheegaa waaye waxaad ogtiin nagu garab istaago internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.